السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عاش قيمة بدن كلان تونا سنكون سوى دواد برنامج كاني عاوي عيارة محاكا عصب وان قصو قادنا شيكوين كودن باي سبورس كا يسو كلا قد بدا حيساه بدن فضلا دا ودا هدي اتي صاحب نو عصب دينا الكيكي سبسكرايب سار لايك شاري كومنتي كاو مرنو وحمر كوادكو بلا بنا عياري انك لغو مغا عبا كريستان رونالدو هيا عوانا عالم كا قادنا اكي دي مركي سر اسمي لغو دواقي ينو كودا حنون كوفيد 19 اما كورونا فيروس وحي كدنگان تلسي ارسابو انو سيگي دونو كولانك اربعة دبعان الا عيار دونان حولك بورجي دونان حولك سويدن كولانك تر سنتر تنك يواب نيشنس ليغ سوكا لكوادي يبانتو سارين كان وحيكا موجيان ولا حوق محال اوغي سي ارسابو انو قري دونان دا وديها شقي ما بدن افرد طبان عشو وكالان تيل وحيكا دغان تعيار يان كان سب ديگن وصو فول كولانك ايطاليا سر هذا كوح دي بانتو سعيار دون تقايب كما نقون دونو سوكا لتنهاتن وحاشك وين لقلنا يا ان دبعان يواب جامل سديقو تدبات ووري سي ارسابو انو عيار دونو لكن ترسو يبانتو سعيار يان كان قايب يوكا نقون دونو دبيا قادة بشان اما سجد الاتك اكتوبر مركي ادم عن كوح دو barcelona la ciyaar doonaan kulanka tirsan UEFA Champions League oo magaalada Turin lagu ciyaar doono saddexda rajada laga qabo CR7 Messi isaga hor imaadaan kulanka tirsan UEFA Champions League ayagoo Barcelona iyo Juventus ciyaarayaan wali waa mid jirta sababtoo ciyaarankan waxa la ogyahay caafimaad qabkiisa iyo sida uu mar walba jirkiisa ugu dadaalo saddexda Juventus waxay rajo wanaagsan ka qabaan sharci cusub ee dhawaan dowlad talyaaniga dejiyeen kaas oo ah qofkii 10 maalmood kaga soo kabtay COVID-19 baaritaan lagu sameeyay negative noqdo inuu garoomada ku soo laaban karo saddexda CR7 waxay ka dhigantay markay ugu yartahay 10 cisho karantiil ayuu gali doonaa ciyaarankan teedona san wuxuu qayb ka noqonaya liiska ciyaartoyda caanka ah ee kubadda cagta ka xamaashaan kuwaas oo dhawaanahan COVID-19 asiibaya bal markaana soo qaadana qodob kale la xiriiro xanuun coronaviruska kooxda AC Milan waxay si rasmi ah shaaca kaga qaadeen tababarahooda labaad ninka lagu magacaabo Daniele Bonera asigana waxa ku dhacay COVID-19 haatan macallinkan wuxuu galay karantiil oo gurigiisa ayuu joogaa baaritaanka ugu dambeeyay kooxda Milan ee sameeyeen ayuu dabcan tababare Daniele Bonera ku noqday positive waxay ka dhigantay macallinkan labaad qayb kama noqon doono kooxda AC Milan kulanka ay wajahayaan Milan derbi naadiga Inter Milan sabdigan ugu soo foolay ka hortagi doonaan Milan waxaan ognahay dhawaan sanad Ibrahim Boy dib inuu ugu soo laabtay asigoo kasoo kabtay COVID-19 laakiin Mati Gabi xanuunkan ku maqan iyo ciyaaranka lagu magacaabo Leo Duarte haatan macallinkooda labaad Milan Daniele Bonera ayaa ku biiray liiska dabcan shakhsiyaadka caanka Milan ka tirsan ee COVID-19 oo ku dhacay kuwaas oo dabcan haatan guryahooda joogaan daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester United waxaa laga soo xigtay ciyaarankooda awoodda badan Yurub waaga naadiga ku cusub Edison Cavani inuusan qayb ka noqon doonin kulanka sabdiga nagu soo foolay ee la ciyaari doona kooxda Newcastle United ciyaarta St James Park ka dhacay taageerayaasha Manchester United waxay rabeen Cavani inuu kasoo muuqdo kulanka maadaama Anthony Martial Manchester United uu ka ganaxan yahay laakiin Manchester United waxay sheegeen Cavani weli inuusan dhammaysanin sharcigu u yaallo karantiilka dabcan dadka UK soo galaan saa darteed ciyaarankan waxay ka dhigantay weli wuxuu ku jiraa karantiil oo meel gaar ayuu tababar ku qaadanayaa kooxda kowaad United qayb ma uusan ka noqonin rajada haatan la qabo waxay tahay Cavani isniinta nagu soo foola tababarka kooxda Manchester United inuu imaado kadibna dabcan talaada nagu soo foola taariikhda markay 20 October inuu qayb ka noqdo kulanka adag iyo UEFA Champions League kooxda Manchester United la ciyaari doonto naadiga Paris Saint Germain saa darteed waxaa jirta fursad aad iyo aad u sarreysa oo ku aadan Cavani kulankiisa kooxda Manchester United uu ciyaaray inuu ka hortago kooxdiisii hore dabcan Paris Saint Germain oo u dhaliyay in ka badan 200 gool soo kalna taariikh aan u noqday ciyaaranka ugu goolasha badan Paris Saint Germain wuxuuna kooxdan ka tirsanaa intii u dhaxeysay 2013 ilaa 2020 waxay ka dhigantay marka Cavani macna Ole Gunnar Solskjaer ma xisaabsan doono kulanka dabcan muhiimka oo Newcastle United Manchester United wajihi doonaan markii laga soo laabto waajibaadka goolashada qaramada maadaama ciyaarankan sharci uu qabanayo haatanna karantiil uu ku jiro daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka la jiray waxaa qayb ka xulka Ingiriiska waxay si rasmi ah u soo fasaxeen labada ciyaartoy ee garbaha ka duulan dhanka daafaca kuwaas oo kale ah Ben Chilwell oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Kieran Trippier oo ka tirsan kooxda Atletico Madrid sida macallin Gareth Southgate shaaca ka qaaday labadan ciyaartoy wadabcan qayb kama noqon doonaan kulanka arbacada xulka Ingiriiska ee wajiga doonaan Denmark kana tirsan tartanka loo yaqaano UEFA Nations League markii la fiiriyay Ben Chilwell xanuun asiga u gaar uu ku seegay kulankii ugu dambeeyay Ingiriiska ee la ciyaareen Belgium haatan waxaa la sheegay in la soo fasaxay ninka maadaama dhaawaca dhanka cagta uu ka qabo uu ku soo kacay waliba xagaagan inta badan dhaawacaas ayuu ku maqnaay sidoo kale ciyaaranka lagu magacaabo Kieran Trippier asigana fasax ayay siiyeen xiriir kubadda cagta Ingiriiska waxaa la sheegay arrin shakhsiyadeed ama arrin asiga u gaar inuu dabcan xulka Ingiriiska ka haray tan waxay ka dhigantay marka macallinka xulka Ingiriiska Gareth Southgate in dabcan laba ciyaartoy muhiim ah haatan ay ka baxeen wuxuuna heli karaa ciyaartoyda ka mid yihiin Bukayo Saka iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ansley Maitland-Niles oo garbaha ka ciyaari karaan horena xulkan waxaa qayb ka ah Trent Alexander-Arnold iyo xiddiga kale oo dhanka garbaha daafaca ka ciyaari kara wadayaasha qiimaha badan akhbaaraadka ciyaartoyda weli bartan kaga
فنانينka lagu magacaabo Ramsey xulka Wales ka tirsan asigana xulkiisa Wales uu isaga baxay kooranka ee Bulgaaria la ciyaareen kana tirsan tartanka UEFA Nations League sida haatan oo shaaca ka qaaday macalinka xulka Wales ninka lagu magacaabo Giggs oo xulka Wales taariikhan u ciyaar 16 kulan soo kale 16 gol dhalay ciyaarankan waxa la sheegay inuu xulka ka haray wali buu xal sheeg arin aan la ogeyn laakiin waxa loo badinaa dhaawac soo gaar ama jug soo gaartay awgeed ciyaarankan xulka inuu isaga baxay sidoo kale waxay ka dhigantahay Ramsey inuu ku laabto magaalada Torino oo kooxdi Juventus baaritaan dheeraad ku sameyn doonto xulka Wales sidoo kale waxa dhaawac isaga baxay ciyaaranka lagu magacaabo David Brooks oo kooxda Burnley ka tirsan waxay ka dhigantay laba ciyaartoy muhiim ah ayaa haatan xulka Wales dhaawac kaga baxeen Walesna hore waxa kaga maqnaa ciyaartoyda ka mid ahiin Gareth Bale oo dhawaan dhaawac ka soo kabtay laakiin kooxda Spurs ay ceshatay si ciyaarankan dabcan todobaadkan ugu soo foole kulankiisa ugu hore Spurs uu ciyaaro Juventusna waxay walaac ka muujinay haatan Ramsey dhaawac soo gaaray oo baaritaan dheeraad lagu sameyn doono daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka mustaqbalka ciyaartoyda hadii aan filino goolayaha Jarmalka ee tayada wanaagsan Mark Andre ter Stegen waxaa lagu wadaa ugu dambeyntii 5 sano contract ee qalinka inuu ku duugo si shabakada Mundo Deportivo ogaatay ter Stegen wuxuu qandaraaskiisa garoon Camp Nou garsiin doonaa June 2025 wax walba waa la xaliyay 28 jirkan tayada wanaagsan waxaan wada ognahay xagaagii 2014 in kooxda Barcelona ay kasoo qaatay naadiga Borussia Mönchengladbach 6 sano ugu dambeysana si joogto ah ugu ciyaaray hadaba contract-kan cusub oo saxay waxaa la sheegay ter Stegen inuu ka caawin doono in kooxda Barcelona sanadkii markay ugu yartay 15 milyan oo euro ka qaadan doono wuxuuna qayb ka noqon doonaa ciyaartoyda kooxdan ugu mushaarka badan sidoo kale tan wuxuu qayb ka noqon doonaa taariikh ahaan goolayaasha caalamka ugu mushaarka badan Barcelona marnaba ka marmaan ninka lagu magacaabo ter Stegen waxay ogyihiin xagaagii aan kasoo gudubnay in kooxaha qaar ay soo hunguriyeen oo ugu horeysa kooxda Chelsea laakiin Blues way qaaday waan ter Stegen waxayna soo gateen ninka lagu magacaabo Eduard Mendy oo ay kasoo qaateen kooxda Rennes saddexda Barcelona haatan suuqa uu xirmay xasaradina way ka degtay ter Stegenna contract cusub oo qalin ku duugaa kaliya waxaa la sheegay ciyaartoyda kooxda Barcelona haatan ku sugan in Lionel Messi oo kaliya uu ka mushaar badnaan doono maadaama Luis Suarez laga taqalusay kaasi oo dabcan lacaga fara badan kooxdan ka qaadan jiray si shabakad sport ay soo daabacday dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda AC Milan waxaa wada ogeyn suuqa yaro markuu xirmi rabay inay qaab ama ku qaateen ciyaaranka mustaqbalka wanaagsan Diego Dalot oo garabka midiga daafaca ka dhiga Portugiiska sidoo kale milkiidiisa iska leedahay kooxda Manchester United haatan shabakada caanka laga saada Sportiva waxay daabacaysaa in kooxda Milan dhigeeda United ay kala hadli doonto sida horaanta sanadka cusub ama bisha Janaayo ciyaarankan heshiiskiis amaada joogto looga dhigi lahaa 20 jirkan mustaqbalka wanaagsan macalin Ole Gunnar Solskjaer Janis uu siin waa inta badan United waxa uu ciyaaro Aaron Wan-Bissaka dhanka garabka midig saadarta haatan wuxuu ku biiray kooxda AC Milan macalin Stefano Pioli wuxuu sheegay in Diego Dalot si rasmi ah kaga faa'iideysan doono saadarta shabakada caanka laga saadaal Sportiva Tutti Sportiva waxay daabacayaan in maamulka Milan dhigooda Manchester United ay kala hadli doonaan sidii Diego Dalot heshiiskiisa joogto looga dhigi lahaa Manchester United ciyaarankan wuxuu ku doonayaa 20 milyan oo pound laakiin AC Milan waxa kalsooni ku qabaan qiimahaas ka hoose heshiiskiisa joogto inay kaga dhigi karaan Diego Dalot waxa loo ogyahay xagaagii 2018 in kooxda Manchester United 20 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda FC Porto wixii markaas ka dambeeyay 35 kulan dhamaan tartamada kala duwan uu ciyaaray laakiin ciyaarankan marnaba ma aysan u soo galin inuu garoonka Old Trafford saldhigto haatan wuxuu kalsooni ku qabaa dhankaasi San Siro inuu saldhigan doono daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kala suuqa Yurub ku jira waxaa qayb ka ah kooxda Paris Saint-Germain oo dhawaan ama ku qaadatay ciyaaranka lagu magacaabo Moussa Kean xala sheegay ciyaarankan heshiiskiis amaada joogto inay kaga dhigi karaan hadii ay bixiyaan xagaaga dambe 18 milyan oo pound sida France Football ay daabacayso Kean waxaa la siinay nambarka 18 markii uu ku biiray kooxda Paris Saint-Germain ciyaarahankan waxay kalsooni ku qabaan kooxda caasimadda France ka dhisan inuu si weyn u anfici karo sidaa darteed waxaa la sheegay kooxda Everton oo wiilkan ku soo qaadatay 2 sano ka hor 25 milyan oo pound in tan lacag aday ku qasaari doonaa maadaama 18 milyan oo pound ee dhaafsan doonaa macalin Carlo Ancelotti wuxuu sheegay 20 jirkan inuusan ku fiicnaan systemkiisa ama nidaamkiisa sababtoo ah ciyaarankan 33 kulan oo xil caalad koro ciyaar kooxda Everton 2 gool kaliya u dhaliyay saadarta Moussa Kean waa cusub kaga bilaaban doona kooxda Paris Saint-Germain Parisna waxay kalsooni ku qabaan in wiilkan dabcan ay ku qaadan karaan 18 milyan oo pound markuu xil caalaadkan soo idlaado daawadayaasha qiimaha badan ciwaanada Yurub waxaa ugu waaweyn 40 saac ugu dambeeya ciyaaryahanka Faransiiska N'Golo Kanté inuu afka furtay wuxuuna sheegay inuu isaga tagi doono kooxda Chelsea bisha Janaayo ama markuu xil caalaadkan soo idlaado si shabakada Faransiiska La Brazilian ay soo daabacayso waxaa la sheegay N'Golo Kanté iyo macalinkiisa Franka Lampard inay aad iyo aad u doodeen ama u murmeen sidaa darteed waxaa la sheegay Kanté iyo Lampard haatan cilaaqaad wanaagsan kama dhexeeyo ciyaaryahankan wuxuu doonayaa sida u dhaqsiyaha badan kooxda Chelsea inuu isaga tago 19 jirkan
ciyaareed wanaagsan inta badan waqtigiisa uu u horay kooxda Chelsea laakiin haatan wuxuu dareemaya tan iyo markuu imaaday Frank Lampard in kooxda dabcan mudnaankood uusan ku lahayn sidaa darteed waxaa la sheegay in dabcan Lampard iyo Kante cilaaqaad wanaagsan uusan ka dhexeynin ciyaaryahankan haatan wuxuu ku fikirayaa sida ugu dhaqsiyaha badan kooxdan isaga tago Lampard waxaa la sheegay culays xoogan uu ku hayo N'Golo Kante xitaa waxaa la sheegay fasaxyada qaar uusan u ogolayn oo ciyaartoyda la siin karo Kante waxaa la sheegay dhawaan inuu ka xanaaq kadib markii macallin Frank Lampard uu ku codsaday tababarka dabcan uu ka maqnaado xilli dabcan uu rabo inuu ka qayb qaato saaxiibkiis meher ama aroos uu dhiganay laakiin wuu ka diiday macallin Frank Lampard codsiga N'Golo Kante meeshaas ayaa la iska qabtay oo haatan waxaa la sheegay dagaal qabow inuu ka dhexeeyo Kante iyo Lampard sidoo kalena ciyaareenkan Francisco waxaa la sheegay tan iyo xilli ciyaareedka horeba oo uusan ku qancsanayn qaabka macallin Frank Lampard u adeegsado asagoo inta badan aanan ka ciyaarsiin booska saxda ah ee nambarka lixaad ku wanaagsan saa darteed shabakada La Brazilian waxay leen isku dhaca N'Golo Kante macallinkiisu waxay ka dhigantay kooxa Inter Milan iyo Real Madrid jaanisin u heli karaan in ciyaareenkan ay qaataan horaanta sanadka cusub ama xagaaga nagu soo foole daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qayb ka ciyaareenka Switzerland ka tirsan Sherdan Shakiri wuxuu sheegay xagaaga inuu haysto jaanis uu Liverpool kaga tagi karo laakiin uu qaatay go'aan geesinimo leh ugu dambeyntii inuu sii joogo garoonka Anfield Shakiri wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan caawiyo kooxdeeda sidoo kale ciyaareenkan wuxuu sheegay in si fool ka fool u wada hadlay macallinkiisa lagu magacaabay Jurgen Klopp Kloppna wuxuu u ballan qaaday 20 jirkan inuu jaanis fiican siin doono Shakiri haatan wuxuu qayb ka yahay ciyaartoyda xulka Switzerland ee tartanka UEFA Nations League kasoo muuqanayaan kadibna ciyaareenkan wuxuu raamay markuu ku laabtay kooxda Liverpool inuu Premier League kaalin weyn laga siiyo ciyaareenkan qandaraaska kula jira kooxda Liverpool wuxuu ku eegay June 2023 wuxuuna sheegay xidigan inuu heli karo xagaagan fursad oo Liverpool kaga tagay heshiis joogta ama heshiis ama laakiin ugu dambeyntii uu doortay Anfield inuu sii joogo booskiisana u dagaalamo sida darteed Shakiri nasiib aan aan leenahay marba hadii uu doortay inuu sii joogo Liverpool asigoo og boos joogta kooxda inuusan ka heli karin laakiin wuxuu diyaar u yahay booskiisana u dagaalamo marba hadii macallin Klopp uu kalsoonida dhameystiran ka helay daawadayaasha qiimaha badan waxaan wada ognahay suuqa Yurub inuu xirmo laakiin xilligii uu furnaa suuqa xagaagii aan kasoo gudubnay ciyaaryahanka lagu hadalhay inta badan wuxuu ahaa qaalidu Koulibaly oo inta badan la aaminsan inuu ku biiray kooxda Manchester City ciyaaryahankan wuxuu qirtay inuu asigaba aaminay xagaaga inuu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan kooxda City laakiin uu ka xun yahay heshiiskaas dabcan inuu hirgali waayo sidoo kale Senegaliskan wuxuu sheegay farsamo ahaan asiga wakiilkiisa inay kala heshiiyaan kooxda Man City 4 sano contract inuu la gaaro si la mid sanadkan uu ka qaatay in ka badan 10 milyan oo euro waa laba laab lacagta uu ka qaatay Napoli laakiin wuxuu sheegay kooxdiisa Napoli inay kor istaagtay ku biiritaanka Manchester City 29 jirka Napoli waxay ku doonayaan in ka badan 72 milyan oo bond halka Man City lacagta ugu badan ciyaarankan u gaareen oo ahay 62 milyan oo bond ugu dambeyntii City markay ku adkaatay helista Koulibaly waxay si sahlan ku soo qaateen Robin Diaz oo 64 milyan oo bond ka siiyeen kooxda Benfica bishii aan kasoo gudubnay sa darteed qaalidu Koulibaly wuxuu dib u malicsaday xagaagan fursad ugu wacnaad uu heystay oo ahayd inuu ku biiro kooxda Manchester City laakiin wuxuu leeyahay maamul kooxda Napoli ayuu tixgeliyay gaar ahaan madaxweyne Rory De Laurentiis oo iska diiday dalabkii Man City maadaama ay ka gaabiyaan lacagaha ay ku doonayaan qaalidu Koulibaly ciyaarankan haatan waxaa lagu wadaa in contract cusub Napoli u saxo mushaarkiisa sare loo qaado sidoo kale tan waa yeesii ciyaarada wuxuu ka sii wadan doonaa Italian Serie A marba Man City hadii ay bedelkiisa helaan aan sii wadna sheekooyin kale jira daawadayaasha qiimaha badan waxaa qayb ka ninka lagu magacaabo Adrius Milik oo weerar kaga ciyaara kooxda Napoli wuxuu sheegay bisha Janaayo inuu ku biiri doono kooxa Spurs Everton ciyaarankan wuxuu iska diiday contract cusub inuu saxo kooxda Napoli ma ceshan karaan sababtoo ah qandaraaskiisu wuxuu ku eegay June 2021 hadii la gaaro sanadka cusubna qandaraaskiisa 6 bilood ka hari doono soo kale to kooxda Napoli lacagta haatan ay ku doonayso 26 milyan bond boqolkiiba kontan ay hoos u dhici doonta waana hubantii dabcan kooxa Spurs Everton inay bixin karaan 13 milyan oo bond Adrius Milik wuxuu sheegay inuu xiiso gaar u qabo ka ciyaarista English Premier League ciyaarankan wuxuu ku dhawaaqay ku biiritaan kooxda Roma laakiin taasi u suurgali waasay haatan suuqa ku xirmay oo wuxuu joogaa kooxda Napoli wuxuuna sheegay sanadka cusub markuu suuqa furmo inuu isaga tagi doono Comfort Talyaaniga oo Premier League u iman doono sida haatan Corriere dello Sport ay soo daabaceen dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale jira markii aan fiirin waxa qayb ka ah kulanka weyn El Clasico waxaa si rasmi shaac loo qaaday in la ciyaari doono 24ka October sida gudoonka La Liga Spain shaac ka qaadeen kulankan waxaa la ciyaari doonaa 24ka October ama toddobaadka ugu dambeeyo bisha October sidoo kale tan waxaa la ciyaari doonaa waqtiga Spain markii ay tahay 4ta galabnimo oo dabcan xilliga geeska Afrika noqon doonto 12ka magribnimo ama 5ta galabnimo kulankan waxaa lagu ciyaari doonaa Camp Nou ciyaartan waxay noqon doontaa mid waje cusub ah sababtoo waxaa skoor iman doona Zinedine Zidane oo Madrid dabcan sanadii ugu dambeeyay leelinay iyo Ronaldo Koeman oo ku cusub shaqada kooxda Barcelona macallinkan daashkan wuxuu kala wareegay Kike Setien oo xilli ciyaareedkan jab loo geystay maadaama xilli ciyaareedkan kooxda Real Madrid dhigooda Barcelona 4 dhibcood ka qaateen horyaalkan ay hanteen kulankii El Clasico isugu dambeeyay labadan kooxood waxay skoor imaadeen 1 bisha Maarso 2020 waxaa lagu ciyaaray Santiago Bernabeu waxaana 2 gool ibar ku badisay kooxda Real Madrid ayadoo goolasha ay dhaliyeen Vinicius Junior iyo Mariano Diaz laakiin haatan macallin Koeman wuxuu doonayaa inuu
soo celiyay awoodda kooxda Barcelona ee ku lahaan jirtay kulamada El Clasico, waxaana u bilaaban doonaa xifaaltan cusub oo uu kala hortegi doono dhiggii Zinedine Zidane. Real Madrid markii aan fiirino daawadayaasha qiimaha badan ka hor El Clasico inta aan la gaarin, sabdiga nagu soo faalo waxay la ciyaari doonaan kooxda Cadiz ee kulan ka tirsan Liga Spain la ciyaari doonaan, kadibna waxa u xigi doonto Arbacada nagu soo faalo ama 12 October inay wajahi doonaan kooxda Shakhtar Donetsk kulan ka tirsan UEFA Champions League. Dhanka Barcelona, sabdiga nagu soo faalo waxay la ciyaari doonaan kooxda Getafe, waxa u xigi doona dabcan talaadada nagu soo faalo inay soo dhaweyn doonaan kooxda lagu magacaabo Frankfurt ee ka dhisan Hungary kulan ka tirsan UEFA Champions League taariikh ahaan markay tahay 12 October. Kadibna 4 maalmood waxay garoon Camp Nou ku qaabili doonaan kooxda Real Madrid oo ay kulan El Clasico la ciyaari doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh ciwaana sameeyna waxaa qayb ka ciyaareenka Brazilianka awoodda badan Gabriel Magalhaes oo xilli ciyaareedkan ku soo biiray kooxda Arsenal, waxaa si rasmi lagu doortay laacibka ugu fiicnaa Gunnerska bishii September aan kasoo gudubnay kadib markuu helay 70% codadka guud ee dhiibteen taageerayaasha ciyaartoyda kooxda Arsenal. Sidaa darteed waxay ka dhigantay Gabriel Magalhaes bishiisa koowaad xilli ciyaareedkan wuxuu noqday laacibka kooxda ugu fiican. Magalhaes wuxuu ku bilaawday bandhigga heer sare kulankiisa koowaad English Premier League Arsenal gool ku dhaafurteen shabaqa ayuu gaaray. Sidoo kale ciyaareenkan wuxuu bandhigga heer sare sameeyay kulanka ay ka badeen West Ham United. Sida guudna Gabriel Magalhaes hal kulan oo xilli ciyaareedkan ka maqnaaday kooxda Arsenal oo uusan shaxda soo gooni, waana kulankii guul darro Liverpool ay kala kulmeen oo Anfield lagu ciyaaray. Sidaa darteed ciyaareenkan bandhigga heer sare uu sameeyay wuxuu ku helay 70% codadkii la qaaday. Sidaas ayaa lagu doortay laacibkii Arsenal ugu fiicnaa bishii September aan kasoo gudubnay, wuxuuna dabcan abaalmarinta ku garaa ciyaartoyda ka mid yihiin Alexander Lacazette oo kaalinta labaad galay iyo Hector Bellerin oo kaalinta saddexaad galay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinkana akhbaaraadka waxaa qayb ka ah kooxda Juventus waxaa la sheegay marka inay baacsanayso kabtanka kooxda Real Madrid iyo sidoo kale xulka Spain Sergio Ramos. Ramos qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa June 2021. Haatan shabakad Isbaanishka lagu magacaabo El Jarinkuita ee daabacaysa Ramos, Real Madrid weli ma aysan ka wada hadlin qandaraas kordhin. Sidaa darteed kooxda Bianconeri waxay diyaar u tahay ciyaareenkan gacanta inay kusoo dhigto, waxaana loo badinayaa CR7 oo Torino ku sugan inuu ka dambeeyo qalqaal ahaan in Ramos uu imaado kooxda Juventus. Ciyaareenkan waxaa la og yahay haatan uu ka qaato kooxda Real Madrid sanad kasta ku dhawaad 12 milyan oo euro. Marwada duqdan waxay diyaar u tahay lacagtaas inay siiso iyo ka badan. Sidaa darteed waxaa la saadaalnaa inay macquul tahay xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado 34 jirka Italian Seradan uu imaado oo uu kusoo biiro dabcan kooxda Juventus. Inkastoo sidoo kale naadiga Paris Saint Germain qalqaale xoogan ay ku hayso, Ramosna kooxda Real Madrid wuxuu la qaaday daawadayaasha qiimaha badan 4 jeer ayuu kula guuleystay UEFA Champions League, 5 jeerna wuxuu la qaaday Liga Spain, 2 jeerna wuxuu la qaaday Copa del Rey. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ayaa caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Intaas aan kusoo idlinaynaa, fadlan fikirkiina ka dhiibto qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, janaalkayga subscribe, saar like iyo share iyo commentka u marno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.